fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan u wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo caawa caalamka ka joogtaan ku soo wada caawayo ciyaarihii. Warar badan baa noo soo socda oo caawa kala iibsigu ciyaaraha ku saabsan. Ugu dambeyn waa yimaaday Nicolas Pepe oo London ku sugan tijaabada caafimaad u maraya kooxda kubadda cagta Arsenal. Xaaladii ugu dambeeyay Manchester, war Manchester waan ka yaabanahay, war waxaan xitaa ka yaabanahay Arsenal. Caawa suuqu Manchester iyo suuqu Arsenal waa shidan yahay oo ciyaartoybi ku kala dhowyihiin labada dhinacba. Iyo qodobba kale ayaanu soo qaadan doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan. Neymar iyo Barcelona bishii lacagtu hoos bay u dhigtay waxay diyaar u tahay Neymar ay qiimo yar ku siiyaan kooxda kubadda cagta Barcelona waa loo jabay marka karu. Iyo waliba arrimo kale oo muhiim baan soo qaadan doonaa oo caawa ku saabsan Dybala oo Manchester qarka u saaran, Bruno oo Manchester qarka u saaran, Arsenal oo qadira qarka u saaranay qaadato, xidi beban uu London joogo, iyo arrimo kale oo xiiso leh baan ku soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha bal warkii oo faahfaahsan. Wallahi ma qaanu caawa suuqu aad iyo aad buu u imaamadan yahay. Caawa arladu micnuhu suuqu waa xirmi rabo micnaha. Ma jirto hadda kadib aan rabnaa ma jirto. Warka Premier League waa cad yahay. Suuqu Premier League waa xirmi rabo micnaha. Dheedheel ma jiro micnaha aan rabnaa waa dhamaatay. Aan qaati. Aan ku dhowahay. Warka hadda wuxuu warka inuu noqdaa rabaa hadda. Waa ku dhowdahay. Tijaabu maraya way qaadatay. Haa. Aan rabnaa haddii sheekay tahay. Saacadan aan rabnaa ma jiri kartaba. Warka wuxuu ka bilaabanayaa hadda marka suuq waqti dheer baa ka dhinaa. Warka wuxuu ka bilaabanay ay rabtaa ay raadinaysa intaasi ku doonineysa dalab intaasi gudbisay oo warka ahaan jirmo. Kadib waxaa la soo dhigay dalab intaasi gudbisay waa laga aqbalay. Ciyaartoygu waa duulay. Tijaabo caafimaad u maraya waa ku dhow yahay. Waa qarku u saaran yahay. Waa wareegay baa la hadda marka waqtiga waa yar yahay. Khamiista hadda soo aadan khamiisteeda kala suuqa Premier League waa la xirayaa. Marka suuqu waa gabagabo. Waqti badan ma jiro marka ma taqaanaad kulmisaan aan rabnaa ma jirto. Aan ku dhowahay. Tijaabu maraya magaalada uu gaaray waa la qaatay warka wayaan meenu khamiistan teeda xigta suuqa Premier League waa xirmayaa marka war badan waa soo dhamaaday wax maalmaha soo aadan iyo habeenada soo aadan war baan kula imaanaya waxaan kugu imaanayaa hebel waa soo duulay hebel tijaabo caafimaad bu maraya hebel waa wareegay warka waa soo dhaafiyay Spain fursad bay haystaan iyo wadamada kale suuqood waqti dheer buu sii furnaanaya September 2 ayuu suuqa Spain xirmayaa laakiin Premier League hadda tihiin reer Premier League reer Arsenal reer Manchester reer Liverpool reer Man City iyo reeraha kale Tottenham ku jirtay Chelsea suuq baba ka xiraya kuwa kaaye waqtiga waa gabagabo waqtiga waa gabaabsi khamiis hadda nagu soo food leh middeeda xigta Premier League suuqisa waa la xirayaa warniyo maxaa caawu cusub waa digniin suuqa waa xirmi rabaa nin walba hadda wax qaado hadhow indhaha taagtaag dheh arjanay suuqa janay ma la gaaro ar suuqa janay la ma la gaaro adli doonta hadhow yaani markii suuqaanu xirmo Premier League suuqada kala xirmi u furmay wuxuu noqon doonaa Janaayo 2020 ku noqon doonaa hadhow markaad wax dhii doonta ee janay ma soo dhawmiya waxaan raadin lahayay war shaqo martmiya hadda wax raadsan ku leeyahay suuqii waa ka xirmaya ee qamistan midii xigtaaba war yahay caawo maxaa cusub waaw anu Arsenal baryahanu waa ka yaabanahay ugu dambeyntii waa yimaadi wiilka Nicolas Pepe London buu ku sugan yahay maad arkaysaan sawiradakan waa Pepe London maanta ka soo degay Pepe London maanta ka soo degay ninkan ciyaamad ku tuur waaye ninkan wax badan baan kaaga sheegay asaga iyo Messi unbisba ah labada nin sanadkii hore sameeyay wax ka badan 20 gool horyaaladooda ka dhaliyaan sameeyayna wax ka badan 10 caawin ninkan marka odaga ninka agtiisa joog waa ninkan ma ku dhahay Pepe sida Messi weeyaan kuma dhahay inkastoo Messi kabiir weyn yahay haddana odaga agtiisa xoogaa sanadkii hore ma agti meelaas uu joogay oo waxba lagu leeyahay laba nin ba sanadkii hore wacdareeyay oo sameeyay caawin badan iyo gool badan Pepe waa ninka labada marka Messi laga tago marka ninkan uu Ivoryanka waa nin 24 jiro ciyaartoogu ayaa hadda gaaray xirada tababarka Arsenal tijaabada caafimaad buu maraya waa ka sawirdi ugu horeeyay laga soo qaaday maanta in gorgorlayaal baa soo qabtay waa ka soo dagaya waa ka bacdi Arsenal fanaanada Arsenal banaanada bacda Arsenal loo dhiibay waa ka wad Arsenal uu leeyahay fanaanada gacanta ku qabo bacda gacanta ku qabo Pepe 72 milyan buu Arsenal qarka ugu saaray inuu gubiro marka wax badan ma dhina Arsenal ciyaartoogu gacanta ku dhigtay sidaan warka ugu hore uu ku soo gudbinay ciyaartoogu ayaa tijaabada caafimaad maraya isbuuca kan afar sidii saacban xal ka soo bilowna ugu dambeyntii waa kan London joogo marka ninka kan waa nin muslim ah xaalad adagna ku soo karayo hooyadii waxay ahaan jirtay guri ilaaliso aabina wuxuu ahaan jiray mid xabsiyada ilaaliya oo saldhigyada ilaaliyo marka waa nin waqti dhib badan soo qaatay
Arsenal rag volunteeriye sanad dan weerar ka ciyaarsiin doonta iyo wada shub ah balwaar maxaad ka qaban kartaa Arsenal oo ku Aubameyang geysa laga saytaysa oo beebaysa maxaad ka qaban kartaa qadka dhex lagu galiyo Ozil iyo Shaka iyo Sabios Allah maxay Arsenal tahay oo dambeedka bidix la keenay wiilka inaad tirnay oo Bellingham la dhigo oo Mustafi Sokrates difaac la ciyaarsiyo gadaal leena la dhigo oo yaa Arsenal wax ka qaban karaya waa reer Arsenal waa ka wiilkii waa yimaaday macna wax kale iga suugtaa ma jira kali waxaad iga suugtaan waa rasmi iyo fanaanad inuu gacanta ku qabsaday ugu dambeyntii waa kaay beebeed arkaysan ishiina idin macalin reer beebe ninkaan inaad ragbaad ka dulqaadeen ragaad ka dulqaadeen aridinka idinka waad nagaadeen afartan la haysanan tiraadeen war ma ninka toodaad labada dadka toodaad labada gadanaya Arsenal sanadkaas uu ku xasantahay Arsenal si sanadka uu ku xasantahay waa ka yaabanahay xataa war ayaa sheegaya Sami Khadira xataa qarkii uu saarayeen hadda beebad ka yaabatahay mo khadka xataa wala dhisaya Arsenal warku ugu dambeeyay waxay leeyeen xilli dambe waxay Arsenal isku dayi doontaa la wareegid daba lagu leeyahay ciyaartoyga Sami Khadira xataa Khadira todobaadkan wuxuu gaaray Emirates Stadium wuxuu daawanayay tartankii Arsenal ay ciyaareysay Emirates Cup ko kulanka hadda laga badinayay garoonka uu joogay waa kaad arkaysan Emirates buu joogay warku ugu dambeeyay waxay caawa leeyeen Khadira wuxuu yareynaya mushaaraadka faraha badan uu Juventus ka qaato si uu Arsenal ugu biiro waxa la leeyahay 160,000 buu isbuucii ka qaata Juventus Arsenal wuxuu doonaysaa in kanu mushaarkiisa ay ka dhigan 70 milyan oo ciyaartoygu 70 ku inuu ka dhigo waanay ogoshahay wuu ogol yahay baa lagu leeyahay ciyaartoygu marka qadiidana asaga iyo Ozil baa dib ugu kulmaya Arsenal marka Arsenal ii sheega macnaha sanqad dambe meesha la geynayo ii sheega ara Arsenal waa kacsantahay ara Arsenal waa xuratay Arsenalka nimanka maxay rabaan yaa ara Liverpool oo sanadka dartay horyaal la qaadaan Arsenal xataa xilli Arsenal soo dhisay soo macna sanadka wala jiri doona caawa iskula hadlan qof Arsenal ka tirsan wallahi yadan waxa ka qaba Karim ba Khadir xataa waa kan dhaw yahay lagu leeyahayo Khadiri oo Zilbana dib ugu noqon doona saaxiib kooxda Arsenal Garnes wuxuu ku doonaysaa Khadir inay ka saxato jiis 2 sano ah ya todoba manin ay sanadkii siiso todobaadka kun isbuucii siiso ciyaartoygu wuxuu rabaa baa leeyahay inuu shiiskiisa yacni mushaaraadkiisa dhimo oo Jones ka qaadanayo isbuucana waa kan ka yimaaday Arsenal oo garoonka iska fiirinaya xaalkiisa iyo meeshii kooxduba waxba walaaqan Khadirana waa kaayo Arsenal qarka u saarayay xilli baa uu caawad jawaad caafimaad marayo oo yaa Arsenal wax ka qaba kara sanadka soo aadan oo yaa caawar Arsenal la hadli kara waa iska tuura imaamada Arsenal iska cidda waa kacsantahay baryahare waayahayo wixii ku soo kordha tijaabooyinka caafimaad uu marayo ninka beebel yiraahdo waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeen xigtay xigaa soo aadan waxyaabaha degdega dib aan kula soo socodsiin doonaayo beebe marka waa jooga caawo Khadirana waa ka qarka u saaran kooxda Arsenal oo xataa todobaad ka yimaaday waxa kale ugu muhiimsan iyana caawo ciyaaraha haddaan Manchester xaggeeda aadana Manchester laba dhambaal baan u wadaa dhambaalka ugu weyn waxa uu yahay anu maxaa kugu dhacay maxamed qadar la qod qaraysa maya anu Manchester waa ka yaabanahay anu ma aqaano Manchester anu aad baa ugu yaabanahay kooxdan sidee loo rabaa in loo ciyo kooxdan sidee loo rabaa kooxdan sidee loo hor istaagi karaa sanadka soo aadan macnaha kooxdan sanadkan uu cajiib weeyaan war ilaahay amarkii adiga waxba ha noo wado waxays mine warka nagu fardhi wayahay laakiin anu wallahi Manchester waan ka yaabanahay Bruno intaan aadin arinkiisa Juventus walla waxa Manchester walla ilduufi raba waxa dhaw oo qarka saaran in la gabagabeeyo heshiiska isdhaafsiga ugu weyn ee Lukaku iyo Dybala wallahi Juventus waa dhacantaan u maleynaya oo ma Lukaku ba Dybala ku bedelnaysan Manchester qarka waxa u saaran tahay la wareegida ciyaartoyga Paulo Dybala ar cunugaas cunug ma yahay he balaaya lugtiisa saaran hadduu darbad xoogan waa gamaayiro shabaq waa kala daadinaya shabaq waa kala jeexayaaba war waa Messi kale ninka kale nin bidixay weeyaanu hadduu inta u qaato arbirmili gool ninkaas ku dhalin doonaan la yaabanahay war kugu dambeysay inuu ka soo baxayo waxay leeyeen Corriere della Sport waxay leedahay waxa dhaw in la gaaro heshiiska Dybala iyo ninka la yiraahdo Lukaku la isku dhaafsanayo waxana Corriere soo warinaysa inuu aad u rawiyo heshiiska in la gaaro Lukaku oo markii hore Inter loo malin uu ku biirayo Juventus buu ku biiraya Juventusna waxay diyaar u tahay in ay ku bedelato Dybala Lukaku wuxuu maraya Juventus Dybalana wuxuu maraya Inter kooxda kubadda cagta Manchester United marka anigu waxa iga siiyay in waxay tahay iyadoo Dybala iimaanayo ayaa hadana waxa lagu leeyahay Bruno Fernandes baa si iimaanaya Bruno Fernandes sidoo iimaanay leeyahay ayaa hadana waxa la sii sugayaa Harry Maguire ayaa Harry Maguire idoo waa iimaanay leeyahay ayaa hadana waxa la sii sugayaa Milinkovic Savic wallahi maasha sanadka kooxba ku baran sanadka soo aadan Manchester Allah ilaahay kooxbay tahay sanadka soo aadan Manchester oo iska aamusa waraa jiri doona sanadka soo aadan cid waa kacsantahayo marka waxaa lagu leeyahay heshiiska Paulo Dybala waa dhow yahay iyo Lukaku Lukaku wuxuu qarka u saaray Juventus ku biiro Dybalana Manchester buu ku biiraya waa heshiis dhaafsiya marka inta ku dhaafna arkaa iyo Dybala arkiisu halka yahay arinta ciyaartoyga lagu magacaabo Bruno Fernandes Bruno waa macsalaamiye kooxda kubadda cagta ee Lisbon
waxaana hadda la ogaaday ciyaartoogu inuu tijaabada caafimaad u mari doono kooxda Manchester, laakiin waxaa la sii ogaaday Benfica inuu u ciyaari doono, waa Lisbon inuu u ciyaari doono kulankiis ugu dambeeya axada soo aadana. Markaasuu la ciyaarayo Portuguese Super Cup uu ciyaari doonaayo kulankaas u dhexeeya kooxaha Benfica iyo Lisbon. Markuu kulankaas ciyaaro waa kiisii ugu dambeeyay kooxda Lisbon baa lagu leeyahay. Markuu wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin ninka la yiraahdo Bruno Fernandes aad iyo aad buu ugu dhow yahay qarkan ugu saarayahay inuu Manchester ku biirayo. Kili wuxuu soo ciyaaraya kulanka Benfica ee axada soo aadana. Markuu Benfica haddan uu ciyaaro Isniin waa Manchester, saddex maalin ka hor intaanu suuqa Premier League u xirminba xaaladda Bruno waa kaayo macsala waa macsalaamay baa lagu leeyahay kooxdiisa. Kaliya kulankaaba uu ciyaaraya oo axada soo aadna Benfica uu la ciyaaraya kulanka ay Lisbon la ciyaarayso axada markuu ciyaarana waa soo baxaya. Haddaan kaas arinkiisa meesha ku dhaafana Dybala miiga haysa warkiisa oo heshiis waa la isdhaafsanayaa isaga iyo kan waana dhow yahayba xataa ala leeyahay maahan waa dhow yahay, waa heshiis dhow. Lukaku halkaas uu maraya, Dybala Manchester uu soo maraya. Dybala yimaaday, Bruno waa yimaaday, arrinta magooy intay maraysaa arrimaha magooy waxay marayaan kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Leicester ayaa waxay qarka u saarantahay la wareegida ciyaartooga Brighton ninka lagu magacaabo Louis Dunk. Louis Dunk bedelkiisa Brighton way doonatay, waxayna ka doonteen kooxda Bristol City waana Adam Webster. Marka waxay warar ku leeyihiin haddiiba la arkay Brighton oo raadinaysa bedelka Dan waxay ka dhigan tahay Leicester buu ku biirayaa. Hadduu Dan ku biiro Leicesterna Maguire Manchester buu ku biirayaa. Waa arrin kaloo xamaasad badan oo caawa arrinka Manchester aho Maguire xaalkiis halkaas buu marayaa. Milinkovic Savage-na heshiis baa sii jiray la gaaray Manchester. Pogba kulanka caawa inaan ciyaarin baa loo badinayo, waxbaa 17 ayuu leeyahay, waa xanuunsan, waa been, waxba inuu halka u bareego Madrid baa u sii dhawaanaya ninka kaayo. Marka xaaladda Manchesterna waa ka Everton Arsenal ka yaabaneene Manchester noogu dareysa ya war kooxda Dybala kaysanaysa ee Bruno Fernandes kaysanaysa ee Milinkovic Savage kaysanaysa ee gadaal Maguire soo dhigaysa, maxay rabtaa kooxdaas? Wax kale ma rabto. Premier League ay rabaan baryahan Manchester, Premier League oo waayo kadib Ferguson kooxdu maanu shaqeysan. Warar Manchester oo waad kacsantihiin baryaha kan ciyaaraha iyo sidoo kale caawa waxa ayaanu ka mid ah Sportiga. Valentino Perez waxa la leeyahay ilaa hadda lamaanu hadlin baa leeyahay kooxdiisa, ilaa hadda kooxdiisa lama hadlin baa leeyahay kadib 7 gool 3 loogaga badiyay Real Madrid oo Atletico Madrid ugu badisay. Waxa uu leeyahay odaygii Paris ahaa shib ayuu taagan yahay, waa hadli la ayaa lagu leeyahay. Jabahirta Madridna kalsoonida bay kala laabteen baa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Zidane oo kooxdu ma taqaana baryahanu ku kacsan yahay xaalko, ku xun yahay xaalko. Pogbana wali Manchester inay ka qaataan bay doonayaan, laakiin waxaa hadda la ogaaday in Valentino Paris baryahanu aanu la hadlin kooxdiisa waa caraysan yahay. Warma waxaa baa la hadlay buu leeyahay todobada lagu fardhinayo wariga is dijibaa ee Bareyso warna la hadlay inuu leeyahay naga daaya 48 saac soo aadan baa lagu wadaa. Everton ay qaadato ciyaartooga Mosakin, suuqa waa kacsan yahay Premier League arwaal soo dhisay Everton hadii baa soo adkaynayso yaa mara loo helayaaba nin walbo is adkay ahay waa ka 52 milyan buu qarka ugu saarayahay in Juventus ay kaga qaataan Mosakin. Waxaan war ku leen heshiis baab la sii gaaray 48 saac soo aadan Mosakin waxa uu wareegayaa kooxda Everton. Hadii warkan aan aqrinayo goor waad aragtaan inuu ciyaartoogu wareegay rumayso waa wareegayo ninku shisba la sii gaaray 4 saac kadibna hadda la leeyahay wuxuu ku biiraya kooxda Everton. Juventus buu ka soo tagaya. Cristiano waxa uu leeyahay sanadkii hore wuxuu waa sanadkii ugu fiicnaa abid yaa odagu waa cimamadan ayaa baladeerku sii saxanaya wuxuu leeyahay sanadkii hore xashalay mar uu Madrid joogay baa la weydiiyey war sanadkii hore ka war wuxuu ahaa kayga ugu fiicnaa buu leeyahay abid fandaaju rayno balandur ka xogo ya sanadkii ugu fiicnaa abid baa rabaa sanadkii ugu fiicnaa abid buu waxa uu leeyahay. Waxaanu doonayaa sanadka dambe uu Juventus la qaado inaan la qaado uu leeyahay ciyaaraha Champions League. Rooqana waxa uu doonayaa inuu Manchester saga baxo maadaama kooxdu ay soo gadanayso difaac cusub oo lagu magacaabo Harry Maguire. Fandaajna wuxuu aad u taageeray wiilka cusub Arsenal ay soo gadanayso Kieran Tierney. Waxaanu sheegay Tierney inuu ufin doono Premier League wuxuu yiri waa ciyaartoy taylo Tierney wali Arsenal waa daba joogtaa iyo waa nin dambeedka bidix ka ciyaara. Ninkaas wali Arsenal kama hareeyso waa nin dambeedka bidix ka ciyaaro. Fandaaj Maxamed Kutor wuxuu leeyahay ninkaas waa nin taya badan oo aan arkay uu leeyahay inuu Premier League wacdara ka dhigi doono. Paris Germain waxay caawa warka ugu dambeeyay leeyihiin lacagta ay ku doonaysa Neymar hoos bay u dhigeen. Markii hore waxay ku doonayeen lacago ilaa iyo 200 bay ku doonayeen, waa 200 milyan bay ku doonayeen, laakiin hadda lacagaha hoos bay u dhigeen baa lagu leeyahay. Sports baa soo warinaya caawa wargiskaas BBC inay diyaar u tahay in 180 milyan ay ku iibsato ciyaartooga kan oo Barca ay kaga iibiyaan. BBC ma doonaysa lagu leeyahay wax ciyaaryahan heshiiska lagu soo daro, waxay leeyihiin ciyaaryahan ma idin karabne ee lacagta leena siiya. Waxay warka ugu dambeeyay markii caawa leeyihiin BBC waxay dhintay lacagii faraha badnaa ay ku doonaysa Neymar.
كلي بقرسية تمني بيكون دوني سال ولا يهاي أو عيار توجو نيمار هذا أي كرة بتين برشا يكون هذا كل ولا حاجة تبع عيارا يرسدوا كلا واحد عوا كم إذا ماركي أورا جرد بيل باوير بريس هجو مارك أنا جيمس هجو ولا يهاي يو زيدان بريس وحوش يا جاي وريا وحوير أذا وتطول وقول فر ياي بيل هيجر عدين جيمس نهيجر عدين هكوتشو جنب بيل يهاي لبضو عيار توجو بس زيدان وحلاش يا جاي إنه كحده يسيد شو جدوران عيارتوغا كوحدة إيفرتون إندريس غاي أي سونو ما أنتو كبيرة كوحدة إيفرتون واتسيدة أركيسان وحنا اللوحري لنبر كاللاباتاني تدوادو بيشي وايس أتكينيسا وحاك الوغو ممسان ينا عاوا إيو عيارها باير ميشن أي ديبورك تبال ليهي سبر كيدا سند لها كوحوال بوحي سميساتا سند كا سبر جود أو كحد حل عيارات كأما سيسن كا سوبر كي سيسن كا أما سوبر كي حل عيارات كأي جود أي باير ممكن سمين لهيد دي بقولي جنب بلي يصابتو وحي سوق ينساني كل سنو من بيكون خبر بلي إنساني اللي وري كريان تضوات كوع الله معانك باير ممكن نكلو مع عبوك وحنا عديي إنه كل سنو اللي وري جد عيار توج استعلات نشركة هدبو ورجيس كلو مع عبيل وحنا سوورين يا إن باير ممكن أي دي بقولي تي حلقي أي جل هي سوبر كي جود سند لها عيار توج أيقاس صفن بهالما صف وده جري كريانو سوبر جود بلقى غادي كري فوتو فوتو جروبكو هل مر بلقوا ده غالي كري واحد اللي وركي بقى ما نيسوقه واروحانو ملني يا ساني والله قاتي أرير من سيتي أو ساني واحد مايا كروان دريم يا أنو بحاجة سنة كارو سبرك بديل للسوقه نين سبرك للسوقه يو كاسوا قلب هذا يسكر دافع كاسوا ما ينتشنو بيجي أرسنال الله وحي قرك وصارن تيني بيسوفلوب كيدا لقوم قعو مستفي واحد دور يا مناكو لكن أنا إمرؤ ولا يهي وراه الله يسي والله باتن إيش تدبر نبيع شمالين ولا بريان أنا إمرؤ وحرف تمي يا كور وراء أرسنال وينكر سام والله وقع ما مدين بمدوين كان سيدا الله وقع ما مدا يو كل هذا أنا إمري بريان واسك واكل وديا ورولا تجارينك وقدام بنتي إله بأوجبي ودت كانوا الصومالي ذا إنها كوريد أرسنال سي وهبارين باي إله بمركز دم دعاء ذاك أخبل يو واك سنة كان أرسنال كعسنة هيو من خذيرة إلا يو بيسكو ود سوي إني قاتن سنة كان إلا يثير نيبا ميسي سوارسنا وحي سوق في جريان بالولي دلحيس كود وقدام بنتي وحانا يكون صبيري يعني كحطك وبدع أكتر برشلون أربعة وحاط هو بركو صبيري دون الولي عيار توجو ورجويان كي سوارس دن كلنا ميسي أيا لفيل يا إنه ديار ونقضوا حد سوء دن عيارتوغا برشلون ودولي دونا امريكا كوادي دونا marka Messi isbuuc dambe la filayaa lak Suarez ba ka soo hormarayo arbacadu isaguna ku soo laaban doona labaduna cala ay xal waa soo laabanayaan toobar kooxda Barcelona ku laaban ay ku laaban doonaan akhyaari ogaada waxan joognaa bari ugu dambeey soo qalayb isugu ciyaartooga Premier League baan joognaa maadaama Premier League maalmo yar ay ka harsiin oo khamiistan hadda teeda kale ugu xirmayo waxa laga yaabaa war walba markaan soo gelino hadii heshiis rasmi u yimaado in dib ugu soo noqono mar walba heshiis dhab u yimaado oo rasmi ciyaarto la weyn oo la wareegay kama aamus doona waan iman doonaa waxaan gudugali doonaa isbuucii ugu shaqada badnaa baan gudugali doonaa iyo mid ka xiga isbuucaan in tayari inta ka dhiman soo Premier League ku xirmayo war waan laba jibaari doonaa iyo soo gelista muqaalada ugu dambeeya ciyaaraha marka kuwa waa هذا واحد عصب هذا يهدد واحد ساكر أنا عياري توي وين أنا قاتان كحوا وينه وروان إيماننا سوق برمليج وحن كحرينا سحر جبضا سوى ذا شقين في عن هذا ميت كستان صافرين وريجا بريهان واحد ويان سوق بات شو جمش قدام بيجي ماركا بريهان وان سكوبت بدن دونا يعني واحد بدن أساكر ده أيت كيري دون تانشنال كينا قار كستافيلو واحد عصب عيارتي وريجي ilaan warku waa soo dhaafay warkii hore aal raba waa soo dhaafay aal la wareegay tijaabo maraya warku noqday marka warka waxa waa kabti karinta waxna warka waxa wayaan kabti karinta wayaan kabti karinta micnuhu maxaad kala jiday horta adoo niyo ya kabti karinta waxa miyaan habarta ku dhihin hadda kor hooyo miyaan ku dhihin adoo tusaale ahaan oo kale wax suuqa lagu diraya wariyahay wariyahay ilmi ba isoo socdo ka u dhabahay ba iga haysta ilmahe suuq ayo bal tagay war suuq waqti hore tagay ee kabti karinta ka soo dhig wariyahay suuq tagay kabti karinta ka soo dhig macnaha suuq tagay ayo ma waqti hore ka imow waqti fiican ka imow wariyahay suuq kabti karinta ka soo dhig ba lagu leeyahay war suuq aade kabti karinta ka soo dhig meesha aade kabti karinta ka soo dhig wariyahay hoos isban ku dhibaye kabti karinta ka soo dhig yaani soo gaabi soo koob yaani waqti dhow ka imow kabti karinta ka soo dhig ka waqti dhow ka imow marka kabti karinta lugu jira baryaar wax walba waa gabagabo kabti karintan ka dhigin anagu waan wadeynaayo hebel la wareegay hebel la wareegay hebel la wareegay wayaan